iyadoo maanta ay ku beegan tahay kooda luulyo ee kasoo wareegtay sanad guuridiin lixdanaad ee madaxbanaanida dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga akhrisi karaa dareenka iyo xusuusta mugga leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo qiimaha ay xambaarsan tahay taariikhdaasi qaaliga ku ah qulubta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqiijinta himilada madaxbanaanida dalka Soomaaliya oo ahayd mid ku timid halgankii dheeraa ee ogeysyaal fara badan oo kaashanaya ummadda Soomaaliyeed ay u soo galeen in gumeysiyaashu ay ka saaraan dalka Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi oo leh qadar aad u weyn awgeed ayaa waxaa sii haya safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Arabiya Mudane Saalim Muxuu Xaaji uu hambalyo u diray mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Arabiya, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweyneheennii Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahenii Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Mudane Axmed Cawd. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabada sanad guuraadii lixdanaad ee kasoo wareegtay markii gobollada koonfureed ay ka xorooween gumeysiga isla markaa ay la midoobeen gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale munaasabadan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Arabiya. Waxaan eebba ka baryayaa in sanadaha soo socda Soomaaliya aan ku noolaano nabad, barwaaqo, midnimo iyo horumar. Haddaba reen-reenta maalintaasi oo aad u ballaaran ayaa ku simaha ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee OIC Mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi iyo xogeyaha koowaad ee ergada joogtada Mudane Maxamuud Cumar Jowle ay tahniyad ku aadeen munaasabadaasi ay u direen hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya iyo bulshoweynta. Maanta oo ah 1 Julaay kuna beegan sanad guuridii lixdanaad maalinta xurriyadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iis wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale halkani waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka qalabka sida u taagan ammaanka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa Soomaaliya mustaqbal nabad ah iyo barwaaqo ah insha Allah. Maanta oo ah 1 Julaay ee kasoo wareegtay sanad guuradii lixdanaad ee madaxbanaanida dalka Soomaaliya isla markaana ah midowgii labadii gobol, ayaan waxaan halkan tahniyad ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawd iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sidaas darteed waxaan eebba uga baryayaa sanadkan kiisa kale ay ummadda Soomaaliyeed eebba ku manaysto barwaaqo, baraare iyo nabadgelyo. Haddaba sidoo kale ayaa waxaa guddoomihii hore ee guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad Injineer Abuukar Yaqshiid iyo guddoomiyaha guddiga haweenka ee jaaliyaddaasi Mudane Faadumo Dhagacadde ay xuska maalintaasi awgeed hambalyo u direen ummadda Soomaaliyeed.